markay aad tuunsan tihiin inay ka dambeeyaan maqnaashaha walaalka? Wallaahi waxaan tuunsanahay maraakiibta siyaasadda shaqo ku mareen nin waxa ay dadka safac wada macaamilada macnaha qaata kala noo jireen waxa aan tuunsanahay maraha nin isku socdo macnaha freedom isku hayo oo kaliya soo dad iska maraya wuxuu ka cabsanaa jireen wallaahi waxa aan ogaa maraha oo aan ku tuumeen marka maxaad isleedihiin uu sababsaday oo waa loo afduubtay wallaahi waxa uu sababsaday maraha waxa ay u ka hadlaa East Africa oo ka hadlaa waan in macnaha East Africa inay midowda jecel oo mid noqoto inay nabad noqoto buu jecel yahay macnaha inay dadka madoobaan uu jecel yahay waxa haddu dhibaato weyn ma jirin ma aqaanaa in loo xiro ma garanay inay soomaali midoobaan uu jecel yahay maxaa tallaabo ah oo aad qaadi doontaan hadda looyar baan qabsan doonaa dimala koodkan tiina waxay shirci waddan ka jiran baan raacayna haddii dambi lagu haysto macnaha wax lagu dhexdeynana maxkamadda la keena aroon sameynayna aan koodka aadna maxkamadda aan dhahno